kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dunida caalamka dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkana waxa ugu waaweyn gudoomiyaha baarlamaanka dawladda bariga fadhida oo maamulka bariga fadhiye ee dalka Liibiya oo uu gacan haadiyay ciidanka dalka Masar isla markaana sheegay hadii la soo weeraro sirta inay dalka soo galaan xisadii dalkaasi ayaa taagan Faransiiskuna waxa uu qaleedhaan u dirsaday dalalka reer Yurub asagoo sheegay in dalka Turkiga iyaga la kala guro xisadii ka dhaxtaagneed ee buraleyda gobolka Himalaya ee dalalka India iyo dalka Shiine oo sii dirsatay kadib markii Hindiya halkaasay diyaarada dagaal u dirtay Shiinaha oo ka digay in wixii hore ku dhacay wax ka daran ay dhici karaan qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxa la dhinaca dunida caalamka dhana muqdabada ugu weynna waxa kamida daawadayaal Israa'iil oo sheegtay iyaduna in ay doonayso in cilaaqaadka dalalka carabeed ay hagaajiso warqad loo diray dalalka Saudiiga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu helay qodobadaas iyo kuwa kale maqli doontaan daawashana qiimaha leh sidoo kale waxa kamida daawadashana dalalka Turkiga iyo Mareykanka oo sheegay in ay isku raaceen in ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dalka Liibiya ee sii xumaanaya Liibiya warar badan ba ka imaanaya daawadashana qiimaha leh dawladda dalka la yiraahdo Indonesia oo caasimadii ay dhisanaysay sheegtay in dalalka caalamka Islaamka gaar ahaan dalalka dalka uu ka mid yahay Turkiga laga sii doono qayb libaax leh inay caasimad wax ka dhisaan qodobadaas iyo kuwa kale aad maqli doontaan waa 25kii bishii June waa 2020 maalmaha khamiisa oo mar kale wararkii ugu dambeeyay dunida ee xiliyada cadunaysay aan ku bilaabay hoggaamiyaha golaha sare ee dalkaasi Liibiya ayaa waxa uu ku gacan saaray hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Tunisia isagoo hadlaya Khalid al-Mashri ayaa waxa uu ku gacan saaray hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Tunisia Qays Saciid oo ku saabsanaa in dalka laga qabto doorasho ku dhisan qabiil. Waxa uu hadalkaasi ka sheegay madaxweyne Qays isagoo ka hadlayay kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana uu ku haatan Khalid al-Mashri oo ku tilmaamay hadalkaasi inuu yahay mid meel ka dhac ku ah qaranimada dalka Liibiya oo uu sheegay in dowladda JNA ay mas'uul ka tahay. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Anadolu Agency ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka jirto dowlad la aqoonsan yahay oo ay tahay inay xishmeeyaan dalka dariska. Inkasta Tunisia ay dhexdhexaad ka tahay arrimaha dalkaasi ka soconaya, haddana dhowaan markii uu booqday dalka France, madaxweynaha dalkaasi Tunisia Qays Saciid ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay sida guraasaha badan wax looga qabto qadiyada ka taagan dalka. Sida daraadeedna wuxuu sheegay in wufuud halkaasi gaaray goorsii horeysay oo sanadkii hore ahayd ay la shariimaadeen fikir ah in dalka qabiil qabiil wax loogu qaybiyo oo markaasi qabyaalad laga dhigo arrinta, ama qabiil laga dhigo sida Soomaalida oo kale arrimaheeda oo kale, ama sida Soomaalida loo baabiyo oo kale. Waxaana uu sheegay in markaasi ay tani tahay meel ka dhac weyn, isagoo sheegay in dadka halkaasi tagay aysan ahayn qabaailka dadka ka mas'uulka dadka cid masale. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararkii calaa dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobada warbixinta dhinaca dunida dalka Liibiya wararka sida daawadayaal aad bay u badan yihiin marba marka damaysana warar badan bay soo dhacaya. Horta aan fiirino dalka Qatar waxa ay sheegtay inay joojisay ama ay hakisay lacagtii ay siin jirtay dadka qasab ku dhaqan ee reer Falastiin. Sababtana waxay ku sheegtay in ay tahay kadib markii dowladda Israa'iil ay go'aansatay inay cadaadiska ay halkaasi ka haysay sii badiso, iyo in sidoo kale ay dhawaan ku dhawaaqday in toddobaadka u horreeya ee bishan hadeerta Luulyo la yiraahdo ay ku darsan doonto dhulka ay haysatay dooxada Jordanfaal si cadaadiska loogu badiyo markaasi Israa'iil oo markasta dadka reer qasa ay noloshoodu sii xumaato. Waxaa sii bata cadaadis sida iyo maqaalada waaweyn laga qoro dalkaasi ayaa waxa ay channel 13 ee daanta galbeed ku yaala andhaha Israa'iil ku yaala ayaa waxaa la sheegay in laga sii daayay warbixin ay soo saartay dowladda Qatar. Dowladda Qatar waxay sheegtay cadaadiska halkaasi iyo dhulboobka cusub ee Israa'iil la soo banbaxayso, sida awgeed waxaanu go'aansanay inaguna inaanu joojino deeqdii aan halkaasi geejirnay iyo dadkii aanu taageeri jirnay. Dhawaan Qatar waxay 1,500,000 oo doolar ay siisay hay-adda la yiraahdo Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga dadka reer Falastiin ee adduunka ku kala firirsan kadib markii waddankooda laga qaaday. Arrintan waxay soo baxaysaa iyadoo golaha amniga qaramada midoobayna kulan ay isugu yimaadeen maqal iyo muuqaal ah, oo sidoo kale qayb ka ah xogyaha guud ee qaramada midoobay lagu cambaareeyay tallaabooyinka ay Israa'iil doonayso inay dhulkaasi ku badsato ama ay dhulkaasi ku qaadato. Golaha amniga qaramada midoobay war ay soo saareen si wada jir ah waxay sheegeen in arrintaasi ay u muuqato inay Israa'iil iska dhigatirayso dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya. Waxaa sidoo kale shirka ka soo qeybay xogyaha guud ee jaamacadda carabta Axmed Abuqayd ee halkaas ka sheegay in qarnigii ugu dambeeyay dunida oo dhan ay doonaysay in dal Falastiin la yiraahdo la sameeyo. Sida daraadeedna waxa uu sheegay inay taas suuragal ka noqday dhanka Yuhuudda, oo ku tilmaamay in Israa'iil ay mar walba adeegsanayso awood xad-dhaaf. Dhanka kalena golaha amniga qaramada midoobay waxa inta badan marka laga reebo dalka Mareykanka ay isku raaceen in qadii ay toddobaadka u soo horreeya bisha ama toddobaadka dambe ay Israa'iil sameyso dhulka loo yaqaano dooxada
جوردن فالي يبدأ ميتك أي كدر سطر لك إذا إني تاسي كم من تحي تلوين قوك فاش حماي قبل القادي كرأي حقيقة قوك دي قرمان مدوبي وحاوي يلي مجري دونتو إن ليس كاكا تغو سيداس وصالو قوك الهرو وحا دعي دونتو إن عنقبتين تي قدرنا دي عدادسكي قدرنا أبد لصارو إسرائيل سوى كلا إسرائيل وحي وجي دونتا تلوين أدق أيوري ونقضونا كو رنتي بيوري dib aad u weyn keenay doona halka dagaal socdaan daawada iyo wararkii waxa la dhigay cadaalad iyo siyaasada caalamka oo dhan qodobbo warbixina waa weyn ayaan idin hayaaye hatan aan fiirino dalka Liibiya Liibiya waxa warkiisu u noqday laf dhabar hadeerto wararka caalamka oo dhan muran ka yahay maadaama dalkaasi uu ka jiro dagaal dadban oo dunida oo dhan dagaalka qababa ee dunida marba meel marayay ee inaga lafkeen hadayna soo gaaray ayaa hadeerto waxa uu u muuqdaa inuu joogo inaga wararka dadka maqli doontaan hadii baydmo sida Soomaaliya dagaalkii qabowma soo gaaray warbixino iyo xogo waaweyn ayaan barnaamijyada dadka maqli doontaan hadii baydmo maalmaha soo socda xogo aan idin soo diyaarinay oo ah in dalal badan hadeerto arimaha Soomaalida ay si xoogan u soo fargeliyeen afayanka baarlamaanka fadhiya gobolka bariga ama qaybta bari ee dalkaasi ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Masar in ay u diyaar garowdo Masar inay talaabo military ku soo gasho lagu casuumi doono gudaha dalka si ay u farageliyaan si ay u joojiyaan weerar kasta oo ka yimaada ayuu yiri wuxuu ku sifeeyay maleeshiyaad argagixiso ah oo ku soo foole magaalada ayuu yiri sirta hadii magaalada sirta la soo weeraro ama uu weerar ku yimaado kooxda JNA ayuu yiri maleeshiyaadkeeda argagixisada ah waxaa diyaar u nahay inaan casuuno aro ka wakiila shacabka reer Liibiya buuri gudaha dalka inay difaacaan ayuu yiri aqooliya saalih oo la hadlay wakaaladda wararka dalka Masar Mina intaas waxay ku sheegtay in ay sidoo kale warka uu sheegay ay tahay ayuu yiri in dawladdiisu ay xaq u leedahay ama maamulkiisu uu xaq u leeyahay inuu saas u sameeyo maadaama uu afayanka baarlamaanka yahay waxa dadka reer Liibiya waxay si rasmi ah u wajisay doonan faragelin ka yimaada militaryga dalka Masar hadii ay muhiim noqoto si loo hubiyo xaaladda amni ee gudaha Liibiya iyo xaaladda amni ee heer qaran ee dalka Masar waxay is weydiin leh maxaa xaaladda amniga qaranka dalka Masar isaga ka galay yaani waa runtii waa arimaha dadku is weydiin karaan la is oro karo yaani marka qofka wadaniyadiisa marka su'aal calaamad su'aal ay fuusho ma asaga madalkiisa uu ka masuul yahay waa afayanka baarlamaanka dal xor ah oo kale amniga qaranka dalka Masar isaga ma waxa ka qoseeya waxa uu sheegay in uu runtii ay tahay dalkaasi inuu ku casuumayo isaguna tani waxa ay daaha ka rogeysa tartanka dalka ay u muuqato in ugu jira dalalka qaar kood goorsii horeysay toddobaadka hore ahayd ayaa madaxweynaha dalka Masar Abdul Fattah al-Sisi oo ka hadlay afafka labada dal meesha u dhaxaysa xuduuda ku taala magaalada afafka xuduuda ku taala ayuu wuxuu sheegay in ciidankiisu ay u heelan yihiin inay gudaha dalkaasi galaan hadii lagama marmaan noqoto isagoo militarygana dhagaha ugu riday inay u diyaar garoobaan wuxuu ku sifeeyay inay talaabo military ku galaan jaamacada carabta ayaa dhawaan war ay isugu yimaadeen ama shir degdeg isugu yimaadeen waxa ay ka gaabsatay inay taageerto qorshaha Masar laakiin ugu dambeyntii waxay ku baaqday in xabad joojin halkaas laga sameeyo dalal badan oo carabeed ayaa la sheegay in arinta ay diideen inay taageeraan qorshaha Masar ay sameeyso iyadoo dalalka qaar koodna dhaxdhaxaaq noqdeen kuwa kalena ay garafka ku dhufteen dalka Soomaaliya wasiirkiisa arrimaha dibadda ninkii leeyahay Axmed Ciise Cawad oo bartiisa Twitterka hadal ku soo qoray oo shirka uu kaga warramay wixii Soomaaliya qowlkeedu ahaa ayuu wuxuu sheegay in Soomaaliya ay istaagtay dhaxdhaxaaq markaana ay sheegtay in arrimaha marka ay noqoto dalalka ayuu yiri carabta oo dhan ay iska taageen hal arin oo ah in si nabadgelyo arinta lagu wajaho oo wada hadallo lagu dhameeyo xasaradaha dalalka carabeed ee walaalaha ka jirana aan la siyaasadeen sidoo kale dalka Masar waxa la sheegay dalal kale sida weyn uga soo horjeestay inay ka mid yihiin dalalka Morocco dalka Tunisia dalka la yiraahdo qadar iyo dalal kale oo dhamaan toosutada u qabtay inaan wax military ah oo dal carbeed ku kiciyo aan la taageeri doonin sidoo kale waxa la ilaashay dhinaca siyaasadaha arimaha qadar dhiga ayaa waxay sheegayaan in Masar ay ciidan halkaas ku gasho oo ku daba dheeraa karo dadka reer Liibiyaana ay u arki karaan duulaan sida haysata baa la yiri dalalka Saudiiga isku tagay Imaaraadka Carabta ee kaga dhacday baa la yiri gudaha dalka marka la yimaado Yemen haatanna aynu fiirino dhinaca dhaqaalaha wararka dhinaca dhaqaalaha sayniska dhinaca technology-ga military-ga difaaca sirdoonka intaba warfar miri oo hoygiisa daba shir qabaan sida ogtiin aan haatan aan fiiriyo hay'adda caalamiga ah ee lacagta dunida sheegta inay gacanta ku hayso the international military fund IMF ayaa waxa ay sheegtay in sidii ay filaysay si ka daran uu noqon doono dhilicitaanka dhaqaalaha waxay hore u sheegtay in sanadka 2020ka aynu hadal ku jirno uu dhaqaalaha adduunku liici doono 3% laakiin haatan waxay sheegtay in 5% ku dhawaad 4.9 oo ku dhaw 5% inuu noqon doono ama ka sii dari karo ayaa lagu wariyay warbixin soo saaray
hay'addu waxay sheegtay marka la eego daraska dhinaca dhaqaalaha iyo hoos u dhaca weyn ee dalalka qaar kood wax soo saarkooda gudaha waxa loo yaqaan gross domestic product ama GDP ga la eego ay 3 in laga yaabo in xaaladu ka darto xilligi laga soo doogay dagaalkii labaad ee adduunka markii laga yimid ee laga soo noqday waxay xaaladu ay ka kartaa mid ka sii daran ayaa ay 3 waaxda dhinaca dhaqaalaha oo darasta ee hay'adda u qaabilsan iyo World Bank ayaa waxa asaguna uu sheegay in dhaqaalaha dhicitaankiisu uu noqon karo mid ay kaga duwan yihiin IMF ayaguna waxay leeyihiin 5.2 ayuu noqon karaa ayay yiraahdeen ayagoo sheegay in jiitanka dhaqaalaha dhaqaale xumadu ay sii socodonto dalalka sida weyn dhaqaaladu u liici doono ayay ka soo qaateen dalka Mareykanka oo sheegeen in markii hore la aaminsanaa in dhaqaalihiisu uu hoos u dhiciisa noqon karaayo wax uu ku dhow 4% laakiin haddana waxa ay ka shakisan yihiin in hoos u dhaca dhaqaale ee Mareykanka uu gaari karayo 4.5% ayay yiraahdeen oo ka dhigan ayaa la yiri in dhaqaalaha Mareykanka uu noqon doono dalalka hoos u dhaca ama uu ku dhawaa karo ayaa la yiri inuu dhumayo Mareykanka 5% ku dhawaad wax soo saarkiisa isagoo laf dhabar u ah ayaa la yiri hay'adda IMF ka mid tahay iyo hay'adaha kale dalalka ay ka mid yihiin Brazil iyo Mexico ayaa sidoo kale dhaqaalahoodu burbur xoogan u soo gaari doona iyagoo ku jiray dalalka haansanaya inay xagga sare ka galaan dunida dhaqaalaha leh sidoo kale hay'addu waxay sheegtay inay wali sii duwado doonto dadaaladeeda ku aadan in ay dhaqaaleyso dalalka kursiga horeeyay oo maalintii Arbacada ahayd ayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in 5.1 milyan oo lacag deeq la siiyay World Bank u siiyay taasoo uu sheegay in lagu kabi doono miisaaniyadda wax soo saarka waxaana la sheegay inaysa lacagtaasi kaliya ahayn in dowladda Soomaaliya la siiyay la sheegay in dalal kale oo dhaqaalahoodu uu hooseeyo lacag badan loo qaybiyay dawadayaal qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca Cabdulmasiid.